asalaamu caleykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalaha sharafta badan meel kastooo adduunka aad ka joogtaan waxaan idiin rajeynayaa farxad iyo caafimaad tama muuqaalkan waxaynu kusoo qaadanaynaa stoma chalsars waa nabarrada ku samaysma caloosha iyo sida loo tirid gareeyo ama loo daweeyo adigoo guriga jooga oo aan meel kale tegin goob caafimaad iyo dhakhtarna aana tegin goob caafimaad yae dhakhtar inaad tagto oo si markaa medical proceijur fiican aad marto waa mid markasta aynu aada u soo dhowaynayno talada koowaadna aynu ka dhigayno laakiin innakoo ogsoon baahiyaha ku hareeraysan dadkeena iyo dhibaatooyinka inta badan xagga marka la eegayo qofku inaanu u helin fursad inuu dhakhtar booqdo oo waxyaaba badan ay ka xanibi karaan sida dhaqaalola-aan haleeltima la-aan fursadla-aan iyo sidoo kale mararka qaarna goobta uu joogaba inaanay dhakhtar iyo goob caafimaadaanay ka furnayn haddana waxaa jirta in mar kasta oo xaalad caafimaad ay kula soo daristo ay u baahan tahay goobta caafimaad ee kuugu dhowna iska xaadiriso si caafimaadkaaga loo baadho sidoo kale bulshadeenna nasiib darradayna haysata dhammaanteen markaynu xanuunsannaa ayuunbaynu isbaadhnaa oo goobta caafimaadka aynu tagnaa taasu dhinaca caafimaadka waa ku qalad qofku isagoo caafimaad qaba oo xoog leh oo boodaya ayaa loo baahan yahay inuu caafimaadkiisa ka war hayo oo mar kasta uu isbaadho oo saddexdii bilood lixdii bilood sanadkiiba mar uu isbaadho oo xaaladiisa caafimaad u la socdo waxaa jiraya xanuuno gala marxalad led acubation buriodkoodu uu dheeryy oo xillihuuriskeedu uu dheeryahay oo xanuunku aanu synis iyo simtomiskii ulahaa aanu soo saarayn ama qofka aanu soo ridanayn oo aanu xanuun ku keenayn ilaa marxalad uu qofka diloodo ama uu gaadhsiiyo meel xun mahaane xanuunkaa waxaa lagu ogaan karaa uun adigoo soconaya inaad tagto koob caafimaad kadibna lagaa baado oo lagaa helo dawada lagu bilaabo oo xilli hore la qabto haddii xilli hore lagaa baaro oo dawada lagu bilaabona wuu kaa bogsan kara xanuuno badan ayaa oo marka dambe aan dawo lahayn ayaa marka hore haddii la xakameeyo qofku uu si wanaagsan ula noolaadaa si fiicanna marka dambe jidka uga bixi karooo kama dawoobi kara marka marka koobaad waa mid aynu isku boorinayno qofku inuu goobaha caafimaadka uu markasta ka aag dhawaado xada adigoo badqaba caafimaad qaba oo xada aan waxba dareemayn goob caafimaad aad tagto ad isbaadho haddaba waxaa jirta caleenta xulbadda caleenta xulbadda oo la qalajiyay oo laba qaato oo biyo galaas biyo diiran aad ku darsatay oo biyaha diiran markaas intaad ku darsatay aadku cabtaa waxa ay daweeyaan boogta ka dillaacda caloosha iyo nabarka ku samaysmo caloosha ee marka dambe gaastariga sameeya boogta inta badan waxaa abuurta bakteeriyo bakteeriyadaasna dawada ugu fiican ee ay leedahay waa antibiyootic laakiin dadka aan heli karaynin goobkaas ayay isticmaali doonaan caleenta xulbadda wasalamucalak